الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد. سعادة وزير دكتور حسين محمد مامولك قبلك مامولك جامعة عمود يونيفرسيتي حياة هوسبيتال هاو عبدي فاونديشن دمان بارسيبتس كقيب قلايا اسوي مدي مرتضى كلاه شرفت لي ما انت هلكن جوغا وحي ما انت انو انتهي مارين شرف له ان عقونتا او برنامج كان او يهي برنامج دخاتيرتا يا نيرسيسكا يا دادك عافماتك كشقية سيدي عقونتو در لوغسو كردين لها وحن رباينا وحيرو تاريخا إذي كسينيو فكرة داني سيد عيكو بلابتي فكرة داسو اي بلابين دخاتير صوماليات واي وغو ريان دكتر حاوي عبدي ببلاوي يا دكتر آمينة ان آدم ان محمد وقف يا دكتور آمينة يا دخاتير كلا الصوماليات ودمان تود درامي إن أي سمايان برنامج كاسي فكرة داسي مركا أي تيمتاي وحا ديتنا لوغ بيي فاونديشن اسكالي أو إيهو انترستر كوا إن أي أهمها أي قيبكا قاتان تاسو أهيد عمود فاونديشن حتى بقوام حي مرادك ومهيم سنة لقلي يهي برنامج كاسي برنامج كان مركي لغا سوقا مقابلين نورث أمريكا وحل فيريي ومحي ماشا وغفي عن أما الدقانك وغفي عن أهرين تاسي لغا فلين كرو بقعدين لدورتي يدو أي شرفتهاي سومالي لان قبل كان أوضل إيا عمود يونيفرسيتي إيا حياة هوسبيتال وحا قوان لغو قاري إيا بقعد داسي تهاي ماشا سدا أيان يسوغني مني برنامج كينا لغو سوهي القريي waxaa ilaahay ina ka baryayna inuu barnaamijkaasi sanad kasta uu socdo waxa kale oo barnaamijka ku jiray in laba arimo la sameeyo number 1 in barnaamijka ay soo qaban qaabiyaan Hawa Abdi Foundation iyagoo la kaashanaya Amud Foundation isla markaana si looga faa'iideeso dhakhaatiirta tababar fiican loo sameeyo oo medical continuing medical education loo sameeyo in la raadiyo institutionalist kale oo ama North America ku yaala ama Europe ku yaala inka soo tahay inna weynaan isku tashano dhakhaatiirteena aqoonteena aan ku tashano haddana ay muhiim tahay inaan la kaashatno taana waxaan rajaynaynaa inka soo sanadkan ay suura galin haddana sanadaha soo socda inaan heli karno institutions ka qayb qaata oo barnaamijkan inaga la qayb qaata muradka aan ka leenahay waxa weeyaan number 1 oo barnaamijku u soconaya in dhakhaatiir aqoon u leh maadooyin gaar ah inay duruus ka bixiyaan si dhakhaatiirta ka kala yimiday Soomaaliya, Soomaaliland iyo Puntland iyo meelo kale ba ay uga qayb qaataan arinta ay uga faa'iideystaan oo ay noqoto in the form of lectures number 2 in dhakhaatiirta ka qayb galaysa iyo kuwa lecturerada bixinayaaba mid kasta aqoontiisa ka kala uu ka faa'iideysto taas oo ah arin gaar ah oo dhakhtarkii maadadiisa takhasuska uu lahaa oo walaalihiisa kale u gudbinayo muhiimadda laga leeyahay inay tahay wax inay noqoto patient centered program oo bukaanku ay ka faa'iideysanayaan marka taas waa dhinacii dadka ay dhakhaatiirtu ay ka faa'iideysanaysay inta kalena waxa weeyaan muddada ay dhakhaatiirtu inta joogan iyagana wixii aqoon ay leeyihiin inay bukaanka daryeelkiisa ay ka qayb qaataan oo baragoraab waxa ku lifaaqan in ama gelinka dambe ama subaxii markii ay suuragal noqoto in dhakhaatiirta takhasuska kala jaada leh inay iyaguna ay arkaan beeshanadaasi midda ugu kale ku jirta waxa weeyaan in barnaamijkaasi marka community-ga ay ka faa'iideysato dhakhaatiirti ay ka faa'iideysato waxbarashada noqoto idea is way leh sareyana noqoto waxa kale oo iyana ku jirta programka soo la sameeyo waxa loo sameeyaa assessment and evaluation si loo fiiriyo impact-ka ama raadka uu ku reebay ee looga faa'iideysan karo waxa kale oo yana marka meesha taala in waxa la programka soo u dhacay guulihii laga gaaray raadka uu ku yeeshay in waxa soo dhana la ururiyo data-dana in the form of a report haddii loo gudbiyo jaamacadaha iyo institutionada aan rabno mustaqbalka inaan la kaashano waxa markaa Ilaahay ka rajaynaynaa barnaamijkaasi inaan ku guuleysano muddada 5 maalmood ee uu soconayo oo hanoqoto community-ga reer Awdal ama reer Soomaaliland
amba hal noqoto dhaqaatiirta ka dibde Soomaaliya Puntland dhamaantood ay ka faa'iideystaan jaamacadda Cabuud ay ka faa'iideysto waxa kaloon iyana mahar gaar ah u naqaya Cabuud University Medical School qaybta iyaguna ay ka qaateen inuu barnaamijkani locally uu u hirgalo way hadii aad barnaamijki program aad ka keentid waxaad u baahan tahay local partnership dhamaan Cabuud University iyaguna aad iyo aad u mahadsan yihiin runtiina muddadii ugu dambeysay halkan waa 2016 waxyaabo badan ayaa iska bedelay aad baad u mahadsantiin barnaamijkan suu guuleystay intiina ka qayb qaadatay waxaan mar kale mahad gaar ah u jeedinayaa Dr. Xaawi Cabdi Foundation oo runtii effort aad iyo aad u fara badan shakhsi ahaan iyo foundation ahaanba soo geliyay barnaamijkan inuu halkan la yimaado lagana faa'iideysto waxtar weyn oo dhinaca caafimaadkana uu yeesho aad iyo aad baad u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.